waxaan halkan runtii aan la wadaagahayaa islaamku meeluu joogaba dhimashadii uu dhintay ninkii ahaa cadowga islaamka, cadowga insaaniyada, cadowga banu aadamka oo la dhihi jiray Abuubakar Albaqdaadi, wuxuu ahaa axad dunida dhibaateeyey ayuu ahaa. Axad wuxuu ahaa islaamkii ku riday fool xumayn oo fool xunaynaya, islaamkii naxariista ahaa, islaamkii nicmada ahaa, islaamkii raxmadda ahaa ayuu wuxuu ka dhigay mid fool xun buu ka dhigay. Isaga iyo jamaacadiisa Daacish ama Alqaacido ama Ashabaab magacyo fara badan hala kala baxeen, waxay ugu tala galeen midkii kan ka cararaa inuu kaas galo. Marka waxay ku dheeleen magacii islaamka ayay ku dheeleen, hoos la harsada geedka quraca ama geedka harka leh. Qofka qoraxdu qabatay waa hargalaaho, waa ku harsadaaho, waa ku degaa. Qofka aan muslimka ahayni, qof qorax joogo kaleeta weeye. Islaamkuna waa hooska la soo galahayoo kale, ummaddoo dhammi hooska waa ku soo hagaagtay. Laakiin hooskii haddii la fool xumeeyo oo wax aan la ogolayn lagu sameeyo, loo imaan maayo, lasoo harsan maayo, fool xumayn bay islaamkii ku sameeyeen. Waxaan leenahay dhimashada uu dhintay ama dilka la dilay waxa weeye faa'iido u soo hoyatay islaamka weeye. Waayo haddii dilka khawaarijta uusan faa'iido islaamka u ahaan lahayn, ilaahay rasuulkiisu ma dhaheen tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa liibaanta jannada iska leh qofkii kuwaasu dilaan ama ayaka dila. Marka qofkii ayaku ay dilaan faa'iido la kulmo shahaado helay, oo jannadii inuu helahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday. Qofkii ayaka dila oo gacantooda aan ku dhimanna, asagana jannaa loo ballan qaaday. Marka kay wax gaarsiiyaan iyo kii wax gaarsiiyaaba waa faa'iideen. Haddii qof yacni mathalan ba muslimi uu dilo qofka khawaarijiga, faa'iido weyn buu ka gaarayaa, islaamkoo dhanna waa u faa'iideynayaa. Dhibaatada islaamka ay ku hayaan gaalada kuma hayaan. Ayagoon markaa taxasub samayn oo aan meel ku magacownayn oo aan isbahaysan, ayaa ilaahay rasuulkiisu ka digayay inay imaanayaanna uu sheegay, islaamkana ay tashwiih ku samaynayaan ama fool xumayn ay ku samaynayaan. Marka zuulinta la zuuliyo iyo dilka la dilo, islaamka nicmo u yahay, nasri buu u yahay, gacansiin buu u yahay. Waxaan leenahay gacan walbaba ha ku baxo, laakiin waxa weeye faa'iido u soo hoyatay dadka muslimiinta, u soo hoyatay faa'iido, u soo hoyatay insaaniyadda iyo banu aadamnimada weeye. Waayo maba kala saaraynba makhluuqaadkii banu aadamkoo dhan, inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay uma kala saarayn. Waxaa la rabay in lagu soo dhaweeyo dadka diinta lagu marti qaado soo gala la yidhaahdo, diintu diinu raxma inay tahay la tuso, diinu lmaqfira inay tahay la tuso, diinu lcafwi inay tahay la tuso. Oo islaamka qofkii soo gala waxa alla wuxuu dembi galay uu ka dumhayo, alislaamu yahdumu maa qablah, wax alla wixii ka horreeya waa dumiyaaho dunuubaha, qofku waa ka dhaqmayaan. Marka raxmaddaas iyo hididiilkaasaa la siinayay, waxa weeye marka islaamkiibay fool xumeeyeen, magacyada badan kuwa la baxay ee dunida dhexdeeda hadda ka qaraabanaya.
mana zuulayaan ilaa qiyaamuhu ka dhaco nebiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waana la ysku imtixaanayaa. Qolada guulaysatay waa qolada la dagaalamaysa ee muslimiinta weeye ee gacantooda ku baabi'inaya, ayakuna ay dilahayaan waa kuwaas weeye. Marka waxaan leenaa shahaadada wanaagsan oo khayrka badan oo bishaarada wadata nebigu uu ku bishaareeyey, ilaahay ha na siiyo ayaan leenaa. Waxaan marka ummaddoo dhan ugu hambalyaynaynaa cadowgaa dhibka badnaa ee ka zuulay iyo sida loogu talagalay in laysu bahaysto oo dadka muslimiinta ahi meel uga soo wada jeestaan khawaarijta, oo ay markaas la wada dagaalamaan fikriga ah qarxiska ah, fikriga aada iyo aada u xuna u liita. Marka asagaasna waxaan leeyahay caawa, waa nicmo u soo hoyatay islaamka weeye baan leeyahay, nicmo u soo hoyatay insaaniyadda, faa'iido u soo hoyatay banu aadannimada weeye. ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa nasri iyo qalabo iyo nicmaba ilaahay inuu nasiiyaan ilaahay ka baryaynaa. wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.